kusoo dhawaada calansida media dagaal xooggan ayaa xalay ka dhacay magaalada muqdisho xalay markay dhanka soomaaliya ka ahayd 7 saac iyo bar xili la seexanayay dagaal xooggan ayaa halkaasi ka dhacay ciidamo daabacsan farmaajo ayaa kusoo qaaday weerar xooggan hoteelka ay degan yihiin madaxdii hore ee dowladda federaalka soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa bartiisa twitterka kusoo qoray ciidanka dowladda ayaa caawa weerar kusoo qaaday hoteelka maa'ida oo aan ku suganahay aniga iyo madaxweynihii hore ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee xalay xilli dambe muuqaalo iyo sawiro laga soo qaadayay ayaa la arkaya dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacayo wararka qaar ayaa sheegaya ciidamada danab iyo gorgor oo dowladda federaalka ahi ayaa weeraray ilaalada madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheikh maxamuud iyo sheikh shariif sheikh axmed hotel maa'ida si kastaba ha ahaatee warar hordhac ayaa soo baxay ilaa iminka lama oga khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay si kastaba ha ahaatee hub culculus ayaa laysku adeegsaday islamarkaasina warar qaar ayaa sheegaya in ciidamada halkaasi ay kala shakiyeen hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii faahfaahin ahi xog xasaasiya farmaajo iyo roobla oo isku khilaafay mowqifka xukuumadda ee bannaanbaxa subaxan la filayo sidoo kale xalay ciidamo aad u fara badan oo kala daabacsan musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda ayaa jidad aad u fara badan xala saqdii dhexa kalaga goostay aan ku horreeya xog ay heshay warbaahinta xafiiska farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegaya in kala aragti duwanaansho xoog leh uu ka taagan yahay mowqifka dowladda ee bannaanbaxa subaxan la filayo xilliga aan hadlayna weli bannaanbaxa ma bilaaban hase ahaatee intaan hawada ku jirno ayuu bilaabanayaa waana soo tabin doonaa ila ku dhow labada xafiis ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ra-iisul wasaare Roble uu soo jeediyey in bannaanbaxa ay iclaamiyeen musharaxiinta la ogolaado isla markaasina ay dowladdu qaadato dowrka kaga aadan sugidda amniga hase yeeshee farmaajo ayaa diiday soo jeedintaasi sida aan xogta ku xilnay waxaana dib loo dhigay war la sugayay in lasoo shaaciyo xalay fiidkii ama wakhti dambe islamarkaasina lagu fasaxo warkaas oo lagu fasaxayo bannaanbaxa ayaa la qorsheeyey in xalay fiidkii laga soo saaro xafiiska ra-iisul wasaare Roble balse waxaa si adag uga hor yimid madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo islamarkaasina sheegay in bannaanbaxaasi caqabad xooggan ay ku yihiin filla soomaaliya xalay waxaa madaxdooyada ka socday kulamo ay madaxda wakhtigu ka dhammaatay uga arrinsanayaan bannaanbaxa maanta la iclaamiyey kaas oo sida laga dareemayo muqdisho aad loogu diyaar garoobay isla markaasina ilaa iminka ilaa subaxani laga dareemayo magaalada muqdisho waxaa laga yaabaa kulamadii xalay in maanta subaxii la faafiyo hase ahaatee ilaa iminka warqabadka calansida media waxba kuma soo dhicin hase ahaatee waxay u muuqataa in filla soomaaliya ay weli diidan tahay dhanka kale ciidamo xoog leh uu hogaaminayo jenaraal yuusuf maxamed siyaad indhacate ayaa xalay la wareegay ammaanka fagaaraha taallada daljirka dahsoon ee magaalada muqdisho fagaaraha daljirka ayaa lagu qabanayaa bannaanbaxa ay iclaamiyeen golaha midowda musharaxiinta soomaaliya kuwaasi oo shalay socdaal dhoolatus ahay ku tagay halkaasi si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa aad u cakirneed xalay ilaa maanta dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ciidamada gaarka ah ee midowda musharaxiinta ayaa xalay la wareegay jidad badan oo ka mid ahi kuwa muqdisho jidadka ay xali joogaan ciidamada musharaxiinta waxa ay kala yihiin waddada 21 Oktoobar ee gasha dekedda magaalada muqdisho taleex tarabuunka laamiyaraha soobe ilaa isgoyska soobe oo maanta bannaanbaxaasi la filayo inuu si weyn u qabsado xaaladda magaalada muqdisho ayaa kacsan islamarkaasina ciidamada musharaxiinta iyo kuwa dowladda ayaa la leeyahay meelo badan ayay xalay xilli dambe ilaa subaxaani kala qabsadeen lama oga wixii dhici doono sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad oo la wareegayo ama goynaya jidad waaweyn oo muhiima islamarkaasina soo gala daljirka dahsoon xalay xilli dambe ayay ahayd markii ciidamadaasi sawirada laga soo qaaday lasoo dhigay baraha bulshada iyagoo jidgooyo samaynaya isla markaasina sheegaya in wax gawaariya halkaasi mari doonin hase ahaatee subaxaani waxaa loo ballansan yahay daljirka dahsoon lamana oga wixii dhici doono isha ku haya calansida media dhinaca kale cumar finish oo luuqad aan hore looga baran kula hadlay mucaaradka iyo shacabka muqdisho guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa xalay la hadlay warbaahinta soomaalida isaga oo ka hadlay dibadbaxa lagu wado inuu saacada kadib halkaani ka dhaco muqdisho cumar finish ayaa xalay luqad adag kula hadlay mucaaradka waxaana uu mucaaradka shacabka uga digay in iska indha tiraan khatarta ka taagan magaalada muqdisho ee ku saabsan caabuqa 19 waxa uu yidhi shacabow naftiina u naxaha soo bannaan bixinaha islamarkaasina gurigiina jooga mucaaradka kama naxayaan shacabka soomaaliyeed maxaa xilligani shacabka soomaaliyeed loo bannaan bixinayaa may guryahooda joogaan si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya ciidamo aad u fara badan ciidamadii Saney Cabdulle ayaa lagu soo warramay xalay inay la wareegeen aagga degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ciidamo ka tirsan dowladda oo halkaasi ka dhawaa ayaa isaga cararay barihii kontarool ee halkaasi ku yaalay sida warbaahinta u sheegeen goobjoogayaal
taliye sanay oo horay dawladda federaalka Soomaaliya ugu goostay aadna u raadinaysay deganaad duuleedka qaaran ayaa waxa la sheegayaa xalay inuu hub aad u culus oo watay si kastaba ha ahaatee lama oga in subaxani ay soo kororto waxyaabo kale hase ahaatee saacadaha soo socda filo wararkii ugu dambeeyay iyo barnaamijyada tooska ahi ku soo dhawaada qaybaha kale ama wararkeenii hore fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya war degdeg ah ciidamo uu hoggaamiyo jeneraal indha cadde oo la wareegay taalada daljirka daasoon islamarkaasina sheegay inuu waardiyeynayo ammaanka aagaani ilaa berita uu banaanbaxa ka dhacayo jeneraalka oo taalada kula hadlay warbaahinta ama gaar ahaan TV-ga dalsan ayaa yidhi dalkani wax maamul ahi kama jiro madaxweynaha wuxuu lamid yahay cabdiqaasim salaad xasan oo masar joogo wasiiraduna anigoo wasiir hore ahaa jira ayay ilamad yihiin ayuu yidhi wax maamul kama jiro wariyaha ayaa weydiiyey waxa uu yidhi halkan maamul ayaa ka jira ciidamo ayaa jooga maya ayuu yidhi aniga ayaa xaq iga saaranta oo yidhi in aan maanta shacabka halka ku banaanbaxay iyo madaxdii hore aan difaaco caawa halka waxay u xuraysan tahay jeneraal indha cadde hase ahaatee lama oga ciidamada aan sidaa ugu dheereyn madaxtooyada waardiyaha ka haya in ay kusoo duuli karaan iyo in kale xaaladda caawa magaalada muqdisho ayaa ah mid aad u kacsan islamarkaasina ciidamada indha cadde ayaa iminka sida muuqaalka ku aragtaanbo dhowr daqiiqo ka hor lasoo geliyey ayaa isku gadaamay meesha berita barnaanbaxa uu ka dhacayo daljirka daahsoon xog xasaasiya barakac ka bilowday agagaarka daljirka daahsoon iyo wararkii u dambeeyey ayaa kasoo baxaya sidoo kale duqii hore ee magaalada muqdisho cadde gaabow oo si weyn ugu hanjabay madaxweyne farmaajo islamarkaasina sheegay caawa inuu jiifanayo daljirka daahsoon kadibna sheegay banaanbaxa uu sii soco doono aan ku horeeyee inta ugu badan qoysaska ku nool degmada boondheere ee gobolka banaadir gaar ahaan xaafadaha ku yaala agagaarka taallada daljirka daahsoon ayaa bilaabay inay ka baxaan guryahooda una wareegaan xaafado kale oo ka tirsan magaalada gaddaafaheeda dadkan oo qaarkood la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan inay halkaasi ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka oo maanta dowladus xoogan soo bandhigay isla markaasina awood xoogan leh ayada oo la rumaysan yahay in dowladda ay weerari doonto banaanbaxa isla markaasina laga yaabo hal qof haddii xabad ay ka fakata halkaasi xabada laysweydaarsan doono sidaasi daraaddeedna ilmahooda ay u cabsadeen kana guureen xaafadahoodii qaar ka mid ahi shacabkani ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambaysay ay dad badan ka guureen xaafadahooda iyagoo gaaray goobo kale oo amni ah waxayna sii maqnaan doonaan inta banaanbaxa ka istaagi doono sida ay sheegeen wararka qaar ayaa sheegaya banaanbaxa inuu maalmo kale sii soco doono waa haddii dowladda federaalka soomaaliya ay arrintaasi ay hor istaagi weyso waxaa naga mid ah caruur iyo dumar mana awoodno dagaalka waxaan go'aansanay in aan ka baxno guryaheenna ayay yidhaahdeen qaar ka mid ahay qoysaskaasi warbaahinta la hadlay lama oga sida uu xaalka ahaan doono hase yeeshee waxaa muuqda ififaalo aan wanaagsanayn oo sahli kara in dagaal ka dhaco muqdisho isla markaasina ay xaaladda faraha ka sii baxdo ciidamada dowladda ka amar qaata ayaa macquul ahay inay faduuliyaan banaanbaxayaasha ama ciidamada ilaalinaya ee musharaxiinta mucaaradka barakac ka dhaca muqdisho waxaa ugu dambaysay xilligii ay socdeen dagaalada al-shabaab iyo ciidanka dowladda dhammaadkii sanadkii 2009-kii iyo bilowgii 2010-kii xilliyadaasi oo ay shabaab laga saarayay magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in meeshaasi si nabdoon loogu banaanbaxo ciddii wax samaysana dowladda federaalka loo qabsan doono dhinaca kale duqii hore muqdisho uu hanjabay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee farmaajo waxa uu yidhi wakhti yar ilaa axadda filla soomaaliya ayaan kuugu soo gelaynaa gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka banaadir ahaana duqa muqdisho maxamed xasan cali cadde gaabow ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka banaanbaxa bari ka dhacaya daljirka daahsoon ereyo adag ayuu fariin ahaan ugu diray madaxweynaha xilkiisa ka dhacay farmaajo iyadoo uu ku eedeeyey mid dalka dib u dhac u geliyey intuu xafiiska joogay isla markaasina inta xafiiska uu jooga gebi ahaanba dalka uu dhulka la galay cadde gaabow ayaa sheegay in xataa caawa uu seexan doono fagaaraha daljirka daahsoon cid ka celin kartaa aysan jirin ugu dambayntii duqii hore muqdisho cadde gaabow ayaa sheegay in farmaajo uusan xaq u lahayn inuu sii joogo magaalada muqdisho waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu yidhi waan kaa saaraynaa awowyaashayna ayaa ku duugan daljirka daahsoon caawa ayaan seexanayaa banaanbaxa waa uu sii soconayaa ogow ilaa axadda waxaa hubaal ahay in filla soomaaliya lagaa soo saaro sharci darro kuma joogaysid ayuu yidhi marti ayaa ku tahay magaalada muqdisho hadallo adag ayuu hawada u mariyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee caawa qalqalka ku jiifanaya filla soomaaliya
dhinaca kale madaxweynihii ugu horreeyay dowlad goboleedka oo muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada muqdisho lafta gareen ayaa ka qayb galaya shirka madaxda dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa isku yeeray madaxda dowlad goboleedyada shirka ka dhacaya muqdisho oo mudnaanta lagu siinayo dhaqangelinta heshiiskii 17 Sebtembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadidda talooyinka iyo xalka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray baydhabo intii u dhexaysay 15-16 bishii Febraayo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Filo Soomaaliya shirka oo lagu waday inuu maanta furmo ayaa qabsoomin sababo la xiriira madaxda dowlad goboleedyada oo aan soo gaarin Muqdisho iyadoo lafta gareen uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyay dowlad goboleedka ee soo gaaray magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee caawa magaalada muqdisho waa ay fuulanaysaa filo soomaaliya difaac adag ayay ku jirtaa musharaxiinta mucaaradka waxa ay ku xareysan yihiin hotel madiina exnaasa hablood labo si kastaba ha ahaatee shirar isdaba joogahay ayaa socdo biri subixii halkaas ayaa layska rabaa fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyo xaqiiqah calansida meediya calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid. Thank you.